shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya oo qayb weyn ka qaadata kobcinta garaadka bulshada ayaa waxa abaalmarinay gudoonsiisay guuleystayaasha barnaamijka Xogbal oo ah barnaamij dadka lagu weydiiyo su'aalo qof kasta oo ku guuleysta ka jawaabida su'aalahaasina waxay shirkaddu siisaa abaalmarin qaali ah oo kala duwan asbuucan waxa la gudoonsiiyay guuleystaha barnaamijka oo noqday Axmed Maxamed Muuse isagoo la gudoonsiiyay dhar ciid maadaama ay soo dhowdahay munaasabadda Ciidul Fidriga shirkadda Golis Telecom Soomaaliya ayaa sheegtay inay si laba jibaar doonto barnaamijyada noocaan oo kale ah si loo kobciyo garaadka bulshada iyo waliba dhalinyarada haa taariikhdu tahay 24 bisha Abriil waxaan carwo olambik ku gudoonsiineynaa guuleystii asbuucii u dambeeyay ee adeega xugmal shirkadda isgaarsiinta Golis ee dharka ciidka Axmed Maxamed Muuse oo maaragtay asbuucii u dambeeyay ku guuleystay su'aasha xugmal marka waxaan rabnaa inaan la wadaagno farxaddan iyo ciimaartay abaalmarintan ee guuleystaha sidoo kale bulshada ku dhiirigelinno in ay adeega xugmal ku xirnaadaan kana qayb qaataan jawaabaha si ay u helaan abaalmarin qaali ah mudanayaal waxaan aad iyo aad ku dhiirigelinaynaa inaan ku xirnaataan adeegyada ay bixiso shirkadda isgaarsiinta Golis oo mar walba hormuud u ah adeegyada tiknoolajiyada iyo telefoonada gaar ahaan adeegan xugmaal waxba ku soo kordhiya bulshada haday tahay wararkii wacyigelintii barnaamijyada caafimaadka barnaamijyada diiniga iyo barnaamijyada su'aalaha ee maalinka jimcaha la weydiiyo dadweynaha korna loogu qaado aqoonta iyo maskaxda dadka sidoo kalena lagu celiyo saali bulshada qayb ka mid ah gaar ahaan dadka isku soo daya inay su'aalahaas ka jawaabaan kuwada guuleysta waxaan leeyahay Ramadaan Kariim ciid wanaagsan ugu dambeyna guuleystaha barnaamijka Axmed Maxamed Muuse ayaa ka mahad celiyay abaalmarintan qaaliga ee la gudoonsiiyey habeentan iska dhigis waxa ku doonay insha Allah iska dhigis iska dhigisada aad ugu mahadsan tahay aad iyo aad baan u mahad celinay hadalka daawadayaasha ku dhiirigelinaysa dad kale iska dhigis ana waxa ku dhiirigelinay si ay ku xirnaadaan adeegyada ka baxa iska dhigis ana ku xirnaadaan si way faa'iidaystaan iyaguna markood